walaalayaal waxaan ahay asad cusmaan cabdullaahi waxaa laga yaabaa in badan oo idin ka mid ah maqalkayga inay hayaan oo ay ka badiyaan muuqayga waxaan u hayay dowladdeenna iyo shacabkeenna shaqo ciidannimo oo aada muhiim u ahayd oo ku soo beegantay sanooyin iyo xilliyo adkaa waxaan hubaa in magacayga iyo waxqabadkayga dad deega reer puntland aada iyo aada ay u yaqaanaan waxaad og tihiin waqtiga intiisa badan inaan ku hoobanaa u adeega dowladda iyo waxqabadka bulshada waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii fursad u helay inay dib iyo dheefba la qaybsadaan dadkooda aan meelna uga bixin waddanka gudihiisa waana hibo rabbi ii hibeeyey mudanayaalii mar weyn maanta waa maalin aan soo gabagabeeyey dhowr iyo toban sano ka shaqaynta amniga shacabkeena oo keliya maanta waxaan u taaganahay amnigii siyaasaddii wadajirkooda inaan ka shaqeeyo sidoo kale maanta waxaan u taaganahay annagoo wada jirna inaan soo celinno puntlandtii weyneed oo aynoo aasaaseen hoggaankii sharafta lahaa ee ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ee hormuud ku ahaayeen hoggaanka dhaqanka iyo kan siyaasadda intii dhimatay allahu naxariistee inta noolna allaha dhowro maanta waa maalin aan go'aansanayno soo afjaridda amni habacsan al-shabaab daacish iyo dhul maqan maanta waa maalintii aan puntland uga faa'iideyn lahaa khibraddeeda amni tan hogaamineed iyo tan xogogaalnimo maanta waa maalin cusub oo tilmaam u ah jiilasha puntland ee jecel puntland haybad leh soomaali ku dhex sharfan una taagan soomaalinimo hannaan dowladeed ee isla xisaabtan dhab ah mudanayaalii mar weyn halgankii iyo hardankii cadowga puntland aan kula jirnay aniga iyo ciidankeenna naftooda horayaasha ah oo kaashan iyo shacabka waxaan soo hiinay guulo waaweyn oo dadkeennu ku diirsadeen ilaa cadowgeennu gaaray ku dhuumaalaysiga buuraha iyo duurka fog mooye taag iyo tabar kalena uu waayey ha yeeshee halgankii ma soo afjarbin oo cadowgii weli lama cibrotirin sidii buu u jiraa wuxuuna ka shaqaynayaa waxyeellada shacabkeenna waxaan dareemayaa hawsha adag ay hayaan ciidamadeenna ku sugan difaacyada hore iyo kuwa har iyo habeen u soo jeeda sugidda magaalooyinkeenna waxaan idin xusuusinayaa kaalinta ciidamada puntland ay ka qaateen soo celinta qarnimada soomaaliya oo naftoodii lixaadkooda ku waayeen in badan oo ka tirsaneed kuwaasoo ku aasan hareeraha villa soomaaliya halkaas oo ay didabada noogu aaseen dowlad soomaaliyeed oo federaaliya anagoo ka faa'iidaysanaya kulankeennaan barakaysan oo ay joogaan culimmo iyo wejiyo wanaagsan aan rajaynayo ducadiinnu iyo aamiintiinnuba inay aqbal tahay allaha u barinna walaalaheen u shahiiday difaaca diinteenna iyo karaamada ummaddeenna aamiin geeridoodii igama tegin oo keliya waxay sidoo kale ii reebtay ku dhiirinaanshaha dhammaystirta halgankii wadaniyadda mudanayaalii mar weyn fariimo badan ayaa iga imaanayay oo ay lagaga codsanayeen fariimo badan ayaa iga imaanayay dadweynaha reer puntland oo ay iga codsanayeen inaan isu soo taago xilkan madaxtinimo bilihii ugu dambeeyey waxaa og tihiin inaan ahayn qof jecel sawir ama saxaafad in laga muuqdo ama qof u xiiqsan xil raadis ama oo runtii ah mid aan u arko amaano culays badan mid adduunya iyo mid aqraba ha yeeshee waxaan ka fursan waayey tixgelinta codsiga bulshadeenna sharafta leh mar haddii kalsoonidaas iyo taageeridaas baxaddale nii muujiyey waxaa idin leeyahay codsigiinni waa aqbalay walaalayaal
goobteenaani goobteena boosaaso waxaan ku soo gabagabeynayaa sanooyin badan oo sooyaal ciidannimo aan ku jiray oo aan dhiig iyo dhacaan u horeeyey nabadgelyadiinna iyo jiritaanka dowladdeenna. Waxaan u bedelayaa halgankii iyo dadaalkii dheeraa adeeg siyaasadeed oo daahfuran oo saldhig u noqon doonta halkudhiggeenna difaac iyo dowladnimo. Maanta waxay ii tahay maalin weyn oo farxadeed oo haddii alla idmo noqon doonta bilowgeedii aan ku dhammaan doonin doorashada January 2019, taasoo aan ku rajo weynahay inaad ii garan doontaan hoggaanka Puntland haddii alla idmo. Wuxuu hamigu yahay inaan 5 sano ee soo socota wadageli doonno halgan isbedel doon dhab ah oo aan ku xaqiijinayno himilooyinkii Puntland loo aasaasay, dhammaystirno waxqabadkii la qabtay, saxnaana wixii naga qaldamay. Waxaanu rabnaa awoodda dalka iyo ka talinta danihiisa inaan dadka gacanta u gelino, si markaas codkiinna oo xor iyo xalaal ah aad ugu dooran kartaan xafiisyada sare ee dowladda sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaan, duq magaalo, xeraadeyo gobol, iyo xubnaha golaha deegaanadaba. Waxaan aaminsanahay midnimada dadkayga iyo dalkayga. Waxaan dareenkayga wadaniyeed kula wadaagaa uguna danqadaa dhibka qof kasta oo Soomaaliyeed miyi magaalada. Waxaa jira 2 qodob oo calaamad cas ii saaran tahay oo dhab ahaantii marnaba heshiisna dhex mari karin. Waana musuqa ragaadiyey dowladdeenna oo waan u aqaan cadowga aan muuqan iyo cadowga dibadda ah sida kan dhulboobka ah oo xuduuddii dastuuriga ahayd ee gobollada Puntland qaybo ka mid ah haysta iyo argagixisada arxanlaawayaasha ah ee dhibta ku haya dalkeenna. Waxaa iga go'an la dagaalanka musuqa, argagixisada, faqriga iyo wixii la midka ah. Waxa keliya aan ku guuleysan karno waa markaan samaysanno garsoor cadaalad ah oo keena miskiinka ah xaqiisa u dhicisa, kan dulmiga wadana gacan bir ah ku qabata. Waana midda keliya ee aan ku gaari karno wadada horumarka iyo baraaraha. Waana nuxurka xadiiskii nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ee ahaa u hiili walaalka hadduu wax dulmiyey iyo haddii la dulmiyey labadaba. Haddii alla igu guuleeyo argagixiso heli mayso geed, qariya ama god ay ku dhuntaan, ganacsato caga jugleen iyo cabsigelin ay baad lacageed oo urursadaanna jiri mayso. Taako Puntland dhulkeeda ah oo gacan cadow oo Soomaali diid ah ku sii jiri doontana ma jiri doonto. Haddii alla ii garto hoggaanka Puntland talada dalka noqon mayso mid anigoo madaxweyne ah igu bilaabata iguna dhammaata, waxaan dhidibada u adkeyn doonaa hay-adaha dowladda annagoo gudashada shaqadooda u madax banaan doona. Taasna waa qaybta 2aad ee halkudhiggeenna dowladnimo. Mudanayaalii marwey, Puntland waxay jirsatay 20 sano lagumana wada guuleysan sababihii loo aasaasay. Sidaas darteed dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan, rag iyo dumarba, waxaa ina hor yaal inaan kala dooranno 2 waddo. Waddadii hore ama inaan u weecanno tan horumarka iyo baraaraha, inaan qaadno waddada nabadda ama tan cabsida, inaan shaqaysanno ama inaan dawarsanno, inaan diyaar u noqonno difaaca dhulkeenna ama inaan ku noolaanno dufi iyo dulinnimo, inaan kala dooranno waddada guusha ama guuldarrada.
barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran waxaan idinla wadaagi doonaa maalmaha iyo asbuucadeen ugu soo foodleh haddii alla idmo waxaana diiradda ku saari doonaa amniga iyo dibudhiska ciidanka horumarinta dhaqaalaha kobcinta wax soo saarka iyo dhiirigelinta maalgashiga waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa qorshayaasheeda ku aadan xoojinta dowlad wanaagga iyo dibhabeynta garsoorka waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa horumarinta adeega bulshada sida waxbarashada caafimaadka biyaha iyo korontada sidoo kale waxaan shaqo abuur u sameyn doonaa dhallinyarada qorshayaasheeda ku aadan waxaa ka mid ah qorshaha haweenka waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan dadyooga halkan isugu yimid oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee Puntland farxadda aada ii muujiseen aada iyo aada baan kaga mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa inaysan noqon doonin bilowgii farxaddan ay ku dhammaan doonto ilaa iyo sagaalka January anoo madaxweyne hadduu ilaahay yiraahdo aad iyo aad baan mahadsantihiin